أما بعد، ومناسبة آد يآد أقيم بضن وشانس مركلة إلهي نولوش نوسية إن السقن ماذا سونا دوين حاج علي إذن كأغاس علي تراهين حاج علي ودي دوايا أغاس علي حاج علي أغاس عبد الله حاج أغاس sidoo kale waxa caawo kulli faaqan arin aan culayskeedu yareyn oo waayahan socotay oo runtii na gelisay maxaa la yiraahaa xoogaa feejignaan cusub nagu dhalisay waxaan aragnay qadiyad markii hore normal ahayd oo dadkoo dhan ay ahayd inay caadi u qaataan oo si aan caadi ahayn looga jawaabay Soomaalidu uga jawaabtay qabiilka Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu ku tilmaamay suuratul hujuraat bismillaah a'uudhu billaahi minash shaytaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل كدم نوحو عدي وجدد لقلي هو لتعارفوا نبي عليه الصلاة والسلام مركي لسوبح شيء وإلهي صوت دري maka oo laga soo saaray wuxuu la tacaamulayaa qabaail markuu madiina tagana wuxuu la tacaamulayaa qabaail sida qabaailana loola dhaqmayay oo waad maqasheen marka ansaarta laga hadlayay aws iyo khazraj ay ahaayeen arabka maqal loo ajirin marka la akhrinayo xanafna ma laha ajirin qabiilku wa ilaahi subhanahu wa ta'ala khalqigan oo aadamiga ah ee ilaahi abuuray markii aadan laga soo bilaabo markii haabil iyo qaabil isqabanaayeen halkaas uu ka soo bilowday qabiilku reerkii wada dhashay dabcan Soomaaliyana waa qayb kamida nolosha iyo horumarka adduunyada ka jira qayb kamida waxyaabaha la yaab kale oo tension keenna soo jiitay waxay ahaayeen culumaa ka hadashay oo caamaa ka hadashay oo siyaasiya ka hadlay waxyaabaha iigu yaabka badnaay waa Facebook oo lagu caytamaayo oo dad aan mustawa ahayn waxa laga hadlayo waxay yihiin ay yihiin aan ka maaragtay ana qoonin inay dadka ku aflagaadoodaan runtii Cali Mahdi Maxamed madaxweynihii hore ee Soomaaliya shucuur wuxuuna geliyay aad iyo aad markaan dhegaystay iyo taabatay maxaa yeelay bahweyntan ka soo jeeda gobolka Banaadir ilaa Xaradheere ilaa maxaa la yiraahdaa kugey gobolka Shabeellada Hoose tirdho aniga waa layga badan yahay aqoonta dhulka waanoo minta weynayna kasoo tegabay kasoo jeeda anoo isaga dhex jiraan arka dadka tirdho kasoo jeeda xataa waxaa tilmaamay saad u dhageysanayseen qulil xaqulu kaana murrana la yiri Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa tilmaamay wuxuu ku noqday wallaahi waa qabiil weyn wallaahi waa dad badan ayuu ku laalaabtay ukaacha waxa weeye warka dhinaca oo positive-ka laga qaataa mar walba marka dadka nuucaasa ka horna qabaail ay shiraayeen oo isu imaanayeen hadalka aniga halkaa layma siinay inaan xagga diinta ka iftiiniyay ahayd
wax dhibaataahu haba yaraatee kama jirin. Marka waxaa keenaya tensionka noocaas ah cududda iyo ciidda iyo culayska dadkaanu leeyihiin ayaa waxaa keenaysa cabsi tiro badan in la yiraaho waa soo socdaan. Marka waxaana laakiin ogeyn inaad soo socotiin iyo in kale ma kala garanayo aniga. Aniga saad ogtihiin iyadoon dadkan ay ileeyihiin nin mutacallim ahaa tahay ee maxaa kugu dhaca waxaad ka hadlaysid wax hoose waaye ayaan dhihi jiray war waxaana waa soo socdaan. Ragga qaarna taleefon ay si qarsoodan igu soo diraan siyaasiyiinta waxay dhihi jireen meel fiicanaad ka taabatay, qaarna waxaa kugu dhacay nin mutacallim ahaa tahay dadka maad dhinaca ka qabatid ay dhihi jireen. Marka hadda raggii waaweynay siyaasiyiintii wax soo maaragta dhiqi jirtay oo siyaasadda ku jiri jirtay culamaauddiinkii haweenkii dhallinyaradii wixii waa dherigu waana soo karay. Marka anigu waxaan codsanayaa horta qabiilkii waxaan idiin sheegay inuusan ceeb lahayn oo Alla subxaanahu watacaala oo qur-aankiisana ku sheegay nabigeenna Muxamed suubana calayhi salaatu wasalaam siiradiisii ay ka buuxdo waxa la diido waxaa la yidhaha qabyaalad. Qabyaaladdana macnaheedu waxa weeye aniga keliyaha jira inta kale ma jirto. Marka anagu annaga keliyaha jirna miyaan la taaganahay? Xaqaynaan doonaynaa. Marka aan leenahay waa edeb iyo asluub iyo maaragtay akhlaaq wanaag dadkana waa u sheeganaynaa. Laakiin haddii sheegashadu sida hadda aqalka sare looga caytamay iyo doodii iyo dibaydkii looga caytamay hadday noqoto waxaan filayaa arrintu meel kale u socotaa. Marka waxaan codsanayaa aad aad u mahadsantihiin dad badan oo hadalku u dhiman yahay jira ku dhaqaajimayno. Laakiin walaalayaalow walaalayaalow waxaan tiriyey waxaan filay Cali Mahdi kelmadda waa qaran 7 jeer inuu yiri. Marka qowmiyaddu ama uu kuwa sheegay noqon doontaa ama waxay noqon doontaa kuwa waddanka Soomaaliya hoggaankiisa caaradda u saaran oo aan maxay yihiin la yiraahin labadaasay mid noqonaysaa. Waa maadsan. Waxaanan inkireyn anagu waxaanan inkadaashaydan fiiriyay inkiri mayno dadka inkirana ma nihin dadka nala degan ee goobta nagala dhaxayso ma inkireyno anaga waana soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan u nahay caarad laan lagu kibrinaan u naqanaynaa. Waa mahadsantihiin.